shekooyinkan aan la wadaagayo aan soo bandhigayno ma aha tulla iga sheekaynaya oo keliya, waa tu aan nagcaysanayo inaan dhegaysto, laakiin khasab ay tahay inaan bulshada la wadaago. dhammaantoodu waan wada qeyroonaynaa. Fidyowgii gacanta nagu hayay intaannu xabsiga ku jirnay ee waxa nagu samaynayay waxay ahaayeen dadkii aan wada dhalannay, aan wada shaqaynay, eena aad ku naqaannay. xanuun badan ay run ahaantii leedahay inaan ka sheekayno oo aan idiin soo gudbino. bismillahi raxmaan raxiim. aniga magacayga waxaa la yidhaha Halkan Xasan Axmed. haddii aan ku horeeyo sidii la ii qabtay, maalin khamiisa taariikhduna ay tahay 22 January 2015 saacaddu ay tahay 9:00 galabnimo, ayaa Khadar Dheere ila soo hadlay. wuxuu igu yidhi, xaggee joogtaa? waxaanu sheegay meesha aan joogay. waaye wuxuu igu yidhi, waynu israacaynaa halka igu sug, halkii baan sii fadhiyay. 9:00 markay tahay ayaa Khadar Dheere ii yimid isagoo ula socdo Sheekh Mukhtaar. waxaa la igu yidhi, qalabkaagi iyo alaabadaada soo qaado, mobaylladaada iyo kombyuutaradaada soo qaado. soo raacnay laba meelood ayaa waxaa la isii mariyay guri magaalada kamida oo halkaana uu Khadar Dheere uu nin iga soo isugu yidhi Khaliil Abdishakuur la yidhaaho. halkii baa nalaga soo qaaday. wixii nala soo wadaba waxaa nala keenay guri magaalada dhexdiisa, gurigaasoo ah guri si transitiona dadka loo geeyo oo lagu sii hayo. guri baa nala fadhiisiyey. anagoo gurigii fadhinaa, aniga iyo Khaliil, yaa waxaa noo yimid Maxamed Axmed Shukri iyo Khadar Dheere ayaa gurigii noogu yimid. anagoo halkii fadhinaa ayaa nin lala hadlay maxaabiistanadii kamid ahaa. ninkaa waxaa la yidhaahaa Uwaas Cabdixukun baa la yidhaahaa. Uwaas Cabdixukun baa noo yimid markaanu saddexdanadii isu nimid. yaa waxaa la yidhi, dantaan idin ku yeedhnay maanta waxaa weeyaan dembiilayaal baa tiin. waxaanu idin weydiinno waa inaad nooga jawaabtaan. haddii waxaanu idin weydiinno iyo xogahaanu idinka baahnay sidii loo baahnaa aad noo siisaan, waa la idin fasaxayaa. waayo hebaanu bal dembigaanu anugu geysanay, anugu wax dembi oon isku ognay, anugu gacanta kula jira ma jireen noo sheega. waxaa la yidhi, idinku waxaad ka mid tihiin dhallinyarada qorto websiteka Fatma Firin bi la yidhaaho, gaar ahaan adigoo Halgana iyo Uwaas Cabdixukun waxaad tihiin dadka maashinka oo ah dhaqdhaqaaqa iyo propagandada laga wado websiteka la yidhaahdo Fatma Frimbi. run ahaantii anagu markaas arintaas waxaanu u sheegnay inaanu beri ka nahay. waxaa la yaalo waxaaba yaraatay arrinta ku sifoobaanu leenahayn ayna jirin. marka muddo dheer aan wada joognay ee mobaylladanadii nalaga qaaday, facebookanagii ay baadheen, kadib waxay noo soo jeediyeen arrin ah in haddii arrintan loo haysto ay xogta loo baahan yahay ka bixin waayaan inaan hay-adaha nabadgelyada ay nagu wareejinayaan. kadib waxaanu nidhi, anagu wax dambi oon haba yaraatay isku ognahay ma jiro. haddii ka fursan weyday inaad hay-adaha nabadgelyada nagu wareejisaan, anagu diyaar baanu nahay hana lagu wareejiyo. laakiin waxaa la yaalo waxaba yaraatay dhib oon u geysanay oo arrimaha la xidhiidha ma jiro. 9:00 fiidnimo markay tahay ayaa gaadhi qabaala ayaa xaafadii soo dhex galay. gaadhigaa waxaa la socda 12 nin hardtop buu ahaa. hardtopkaas wuxuu ahaa hardtop kashan 12 nin baa la socotay oo liyo booliisa, waana la soo saaray gaadhigii, baa halkana la soo saaray. si nala soo waday waxaan halkala jeel ugaadeen. jeel ogaadeen markii saa naloo keenay, tallaabadii ugu horreeyay la qaaday waxay ahayd dhammaan in dharkana laga bixiyo. waxaana lagu soo reebay saddexdanadiiba, nigis keliya ayaana lagu soo reebay. kadib ciidan fara badan oo asluub ayaa meeshii nala keenay. lambar 8 baa naloo xidhay.
xal isu xidaa qaabka ugu fooshaxun ee la isu xidhay ee ugu dhib badan waxaa weeyaan lamber 8 lamber 8 baana loo xidhay kadib shafka ayaa shafka dhulkana loogu qabtay muddo waxay silsiladaasi muxuu ahaa aanu la rafanaynay aan qiyaasaya inay tahay 3 saac ilaa heer ay silsiladii intayna gasho ya uu bilaabay in gacaanigii ay dhiig ka daato annagoo ciqaabta noocaasi ku jira yaa marka ay saacadda aan ku qiyaasayo xilligaa saacad ma hayna inay tahay 7 saac ee dambe 1 dambe yaa qabal annagoo silsiladaysan oo nigisyadii xidhan oo dhiigayna ayaa nala saaray waana la qaaday qabaal baana lagu saaray waana la waday waana la waday waana la waday maanan garanayn run ahaanta meesha la yaala meelna lagu waday laba qabaal oo kalena way nabadaba socdaan oo ay askar fara badan saaran tahay waxaana la geeyey gidhibkaana la geeyey 3 goobood baana loo qeybiyey 3 nadii nin nin walba waxaa la raaciyey ilaa 10 nin oo askar baa la raaciyey oo ninba ninku wuxuu ka xoog badnaa kadib waxaana lagu bilaabay in biyihiina la geliyey gidhibka dheer 4 nin anu waan xusuusanaya anu waan xoog badanahay aniga waxay dhihaysay silsilad baan ku xidhanahay ma awoodo isma kontrooli karo biyihii baa layla dhex tegay muddo aan ku qiyaasayay inayna 1 saac ka yareyn ayaa biyihiina lagu ciqaabayay markana la ciqaabayo waxaana dul taagan oo amarka bixinaya nin la yidhaaho shamaaxiye oo taliyaha xabsiga ahaa xilligaas kolbo lala soo hadlaya mas-uuliyiin baa la soo hadlaysa raggii wax ma ka haysaan baa la leeyahay kolba in yar baa wakhti yarna la siinayaa chance yar oo 1 minute dhanayn ma haysaan xog dhaba faadumo firin biyaa qora faadumo firin bi muxuu ahaa xogtaad ka haysaan sheega yaa nalagu lahaa biyahana lagu celinayay ilaa muddo ilaa waxaa biyihiina la gelinayay ilaa aanu gaarno inaanu unconscious noqonno oo totally run ahaantii aanu ma ogeyn gool gidhibka lay geeyeen baan ogaa laakiin mar layga keenay ma ogeyn marka aan ogaaday ee igu dambeysay igu xigtay miyir waxay ahayd habeennimada aroornimadiidii dambe markay 4 saac ahayd yaan sarkay anoo qol yar oo sibira dhex fadhiya intaa ka horreysay oo dhan maan ogin run ahaantii waan xusuustaa inay meeshan tahay meel la isku ciqaabay caqabatay waxaan ogaaday markii aan soo miyirsaday yaa albaabkan saa u fiiriyey magac baan ku arkay magacaasi muxuu ahaa Khadiir Cabdiraxmaan baan ku arkay oo hadda ka hor muddo ku xidhnaan jiray halka caqabada ku jiri jiray oo iga sheekeyn jiray marka waxaan xusuustay caqabadu iga sheekeyn jiray Khadiir ee uu ku jiri jiray inay caqabadan tahay markaasan soo miir aniga iga horreysay kadib caqabadii sibirka ahayd dhaxan aad u badan baa jirta waxaan ku jiray aniga oo dhaawaca oo gamcuhu dhiigayaan oona laba gada qamxad qaadi karin muddo 7 cishaan ku jiray oo ay barareen gamcuhu infection intay qaadeen aan labada qamxad qaadi lahay cunto ma cuni karayo musqulla ima geynayo meesha gudaheedan ku saxaroonaya 7 cisho kadib yaa waxaa la iga soo saaray meesha caqabada ahayd anigoo weli nigiskii xidhan anagoo 7 ayaana la soo saaray waxaa la suukaana keenay jiingad yar oo cidhiidhiya oo aad u kulul habeenkii qabow maalintiina kulayl aadan joogi karin dushay nagaga xidhan tahay waxaanu ahayn 7 nin aniga Siraaje Xaaji Mataan Khaliil Khadiir أحمد صافي تضمن عصام ماهي وحن كتيري لبي الله واتن عشان هلك كتيري وأنا بدلني وأنا عصام نوع كلام نقلني وأيو هبين كنا واقبو مالنتنا واقولين ما يد مهلو بيا مهلو
waxba ma helo. Cuntada nala siinaya waxa weeyaan furun engegan oona naftaadu ogolaanayn ma raba inaad cunto. Bariiska nala siinaya waxa weeyaan bariis biyo intii lagu shubay laga soo shubay un oo aan cunahaaga ka degin. Cunahaaga aan ka degin oon waxba lahayn, saliid lahayn, waxba lahayn, oo damiirkaagu xitaa ay adag tahay in maad garanaysa aad qudato qaadato. Run ahaantii markaanu in muddo halkaa ku jirray aan ku qiyaasayo inay bil ahayd, yaa aynu halkaa ku dhex saxaroonaynay, halkaa ku dhibaataysnayn, meeshaas marka sibidh ma ah run ahaantii, laakiin waa caro wax gogola ma haysano. 22 kaa cisho waxaanu xidhannahay, nigis baanu xidhannahay intanadaba. 22 cisho markaanu halkaa ku jirray yaa habeen habeennada kamida markay saacaddu ahayd 7 saaca habeennimo yaa waxaa noo soo galay taliyihii xabsiga iyo askar muxuu ahaa isugu jirta liyo boolis iyo asluub dhammaantano sidii caadada ahayd inaloo xidh jiray baa naloo xidhxidhay. Number 8 baa naloo xidhay. Baabuur qabaala ayaa dabada nalaga saaray. Waxaanu nidhi xaggeednagu wadan, wuxuu yidhi madaxweynihii baa la idiin geynayaa. Waxaanu ku nidhi haddii madaxweynaha naloo geynayo sababta annagoo qaawo naloogu geynayo ama naloo xidhayaa maxay tahay? Waan xusuustaa taliyihii xabsigu markaa wuxuu igu jawaabay, waxaan tusaynaa madaxweynaha oon ku qancinaynaa inuu ogaado ama uu xaqiiqsado idinka in heerka laydin caqaabaya inta ay tahay. Marka waxaa laga yaabaa buu yidhi haddii aanu idiin geynin idinkoo qaawan oo sidaan uca qaaban inuu idin naxariistaa laga yaaba, marka madaxweynihii baan idiin geynaynaa. Runtii anagu marka waxaanu isnidhi hadalkaas waa run, madaxweynihii baa la idiin geynayaa, laakiin sheekadu sheeko kaley noqotay. Halkii baa nalaga soo saaray. Markii xabsiga nalaga soo saaray aynu ka soo socnay xabsiga muddo aan ku qiyaasayo inay ahayd mitir, aan ku qiyaasayo 1 kilometer waxaan ka badnayn, yaa meel nala istaajiyey. Ciidankii asluubta ahaa ee nala socday oo dhan waa nalaga reebay. Waxaa nagu soo haray taliyihii xabsiga keliyada, mugdi weeyaan dhulku. Halkan waxaa ka soo baxay labada dhinac ciidamo liyu booliisa oo qoryo wata. Oon ku qiyaasayay inay tirada ahaayeen 7 nin ahaayeen. 7 nin baa nala soo saaray, waa nala soo kaxeeyey, magaalada nalaga saaray. Runtii waxaan xusuusanayaa oon garanayaa xaggaas iyo muxuu sheekh Nuur Ciise ayaa naloo saaray. Runtii waan garan weynay anagu silsiladan ku xidhannahay, liyu booliskiina soo raacay, madaxay naga istaagayaan. Markii xaggaa naloo saaray waxaan ogaanay meesha naloo wadaa inayna ahayn meeshii uu sheegayay madaxweynaha inay naloo wadin. Kadib waa nala waday, nala waday, nala waday. Run ahaantii markaa waxaanu isnin runtii waa la idin soo dilayaa un, waayo wax kalena markaa istuusi karaynaa ma jirto. Wixii nala sii wadaba nala sii wada muddo. Waxaa nalaga saaray magaalada 3 kilometer, anu ma garanayn runtii, maanaan garanayn meelna lagu wado. Meel mugdiya ayaana lagu dejiyey. Kadib meel aad moodayso biyo xidheen oo kale oo marka annaga nagu cusbays runtii, yaa annagoo silsiladii ku xidhan oo taag ah yaanu fuuli kari weynay, shafkaan ku fuulaynay, waa nala garaacayay annagoo shafka ku fuulayna. Kadib markaanu meeshii kornay, yaa shamaxiye yaa wuxuu igu yidhi halgan maad isku soconaysaa oo ma sheegaysaa Faadumo furan bi ruuxa qora iyo maad garanaysaa passwordiga aada haysid maad sheegaysaa. Waxaan ku yidhi galbi igu yidhi horta meeshan maad garanaysaa. Runtii ma garanayaan ku yidhi anugu. Markaan saa biyaha u dhex istaagay waxaan gartay meeshani inay tahay meel wasakh ku jirto, waayo xaar baa ka soo uraya. Kadib mid annaga naga mida dhallinyaradanada ayay yaqaanay meesha. Waxaan ku yidhi xaaji Matano meeshan maad garanaysaa. Wuxuu igu yidhi waa meesha xaarka magaalada lagu shubo. Halkii baa nala geliyey dhammaantan, yaa xaarkii baa nala geliyey. Muxuu ahaa inta dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacayaa. Waxaa laleeyahay iyagu way diidayaan inay galaan meesha, laakiin dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacayaa. Gal baa laygu yidhi waan galay, xaarkii baan gebigiigu saa u dhex galay anaa ugu horreeyey. Yaa waxaa laygu yidhi waxaa ma haysaa, waxaa ma hayaan ku yidhini. Waxaa layaal waxaan ayaa ma jiro. Yaa kadib waxaa nalagu bilaabay in nala garaaco. Xaarkii baa nala dhex geliyey muddo 2 saaca yaanu xaarka kulba nala gelinayo, yaanu xaarka ku dhex jiray. Waan xusuustaa Uwaas Cabdixukun iyo Siraaji way ku dhiman gaadheen xaarka dhexdiisa, way ku dhiman gaadheen ilaa heer iyagu intay aaminaan inay ku dhintaan, waayo uu kula degayaa xaarkani, uu kula sii soconayaa, uu kula sii soconayaa. Iyagii baa intay dharkoodii la soo dhex galeen iyo Cabdixukun iyo Siraaji ka soo jiideen, markii Siraahin way ku dhimanayaan meesha. Habeenkii oo dhan halkaasana lagu ciqaabiyey, waana laga soo saaray, halkii baa nalaga soo celiyey, jingadii baa nalagu celiyey. Annagoo xaarkii wuxiiday 2 bilood biyo nalama siin,
lagama maydin marka muxuu aha aan waxaan soo dhaafay markaanu halka ku jirro waa lala soo hadlaya shamaxii haye aabo aabo halkaas waan ku hayaa raggii xaarkii ku dhex jireen waxaa la soo xidhiidhaya oo anuu garanayaa codkiisa inuu madaxweynihi madaxweynaha ay kunkula soo hadlayay wuxuu leeyahay raggii waxma ka haysaa meey waxba weli kama hayo laakiin xaarkii bay ku jiraan muddo kadib markuu annaga waxba naga waayey ayaa halkii nalaga soo saaray waana la geeyay xabsigii silsiladihii baana jaraya ilaa iyaga silsiladihii wa kaa halka way igu yaalaan ilaa iyaga u kaa silsiladihii muxuu aha waagii laygu xidhay wakaa nabaradii wa kuwa igu yaalaan dhinac walba iga yaalan nabarad halkaas wa kuwa halkan wa kuwa waa silsiladihiina jaraya silsiladihii say noloogu xidhnaayeen yaa meeshiina lagu soo celiya haddana jingadii yarid baa nalagu xidhay unconsciousana baa dhamaantana muddadaan kuu sheegaya labada bilood xaarkii baa maalmo nalaga maydhi waxaan seexanayna muxuu ahaa waxaan seexanayna muxuu ahaa carran seexanayna waan xusuustaa heerka ay dhaxan ka gaadhay khaliil ninka noogu yar buu ahaa waxay wiil yar buu ahaa oo laf yar oo muxuu ahaa aan iska xajinayn dhibkan oo dhan yaa gacanta axmed saafi uu barkan jiray kolba annaga mid naga mida yaan dhihi jiray gacantanada barka khaliil gacanta sodon qofa ya guri baa lasoo kaana keen la yidhaha titanic guriga dushana lagaga xidhay gogol ma laha waa sibid sibid weyaan gogol ma laha dhammaantan 2-3 baa lasoo kaana keen halka dhar ma haysano maalintina lasoo xidhay aniga January 2-3 ahayd 7 bilood kadib yaa iigu horreysay inaan arko ama ay ogaadeen qoyskanagu inaan noolahay 7 bilood kadib ya inaan noolahay inaan dhintay aniga keliyata maaha dhammaantanadaba 7 bilood markaanu joognay ayaa qoysaskanaga nala tusay 7 biloodan halka ku jiro biyo ma helo maydh ma helo musqul ma helo guriga dhexdiisa yaa intaanu jeerigaan kala goynay oon labaan dhagax dhiganay yaanu halkaasaan ku dhex saxrunaa wax saxrada naga qaadaa ma jiro waan ku xanuunsanaynay waan ku rafaadaynay waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid a sheeshe yaroo macawusa oonu helay iyo garangaran yar oodan iska saarayn injir baa nagu gashay injir ya anigu runtii isma lahayn injir nooca intaa leeg ba yaa jirtaba isma lahayn ya waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid a aroortii macawustaada intaad ka guri kari weyda waan xusuustaa cabdikhadar baan xusuustaa macawus yaroo xidhnaa intuu injirtii ka dhammayn kari waayey meesha laga laabay macawista yaa la jaray macawistii yuu jaray wuu jaray macawistii buu jaray wuu gooyey macawistii yaa waxaata aan ku tusaya calashaan heerka ay gaadhay inaan ka guri kari weyno aroortii markaan soo toosno macawisaha intaad adoo qaawan macawista aad xidhan tahay saarto yaa afarinoo saaxiibada ayaa injirta kaala guraya maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa dhacday markay injirtii naga dhammaan weyday yaa maxamed weli ayaa fikir soo jeediyey wuxuu yidhi niyow malaha injirtan maba laynaynaya muxuu ahaa injirtii inbaa dib inooga soo noqonaysa wuxuu yidhi qorshaan qaadanna maanta bac intaan soo qaadna buu yidhi aan ku ururinno waxaan xusuustaa waan tirinaynay markaan ku gurayna 2700 injira yaan bac ku guray yaa oon meel sunnay yaa bal at least bal injirtan muxuu ahaa aan dhammayn kari laanahay bal inay dhammaatiyeen kale laakiin waxay ahayd tu ka dhalanaysa waxay ahayd madgaranaysaa dharka nigisyadaanu xidhannahay yaa wax ka dhalanaya ayay ahayd oon na joojin karin ma raba waayo ruux bini aadana oon 7 bilood helin jidhkiisa ugu biyo uu ku shubo yaa ma muxuu ahaa kama dhammaanayso waxyaalaha muxuu ahaa halkaa keliyata maa habeen walba annagoo halkaa ku jira ayaa nalala baxay waan xusuustaa buur gaaba lala baxay 12 cishuu hog ku dhex jiray wuu indhabeelay aniga layla baxay hog baa lay gelinayay yaa dadku waxaa laga yaabay inay na rumaysan hog dheer weeyaan oo almosti 8 meter hoos u qodan yaa oodan ogaanaynin in ay habeen tahay iyo inay maalin tahay adoo halkaa ku jira ayaa haddana biyo lagugu shubaya oo lagugu dhibaataynaya every day nin baa lala baxaya waa
dadka halkaa jooga ayaa waxay yihiin dadka helayaba in dad kala dhibaatay inay ku raaxaystaan. Askarta halkaa joogta waxay u arkaan shaqadoodu inay tahay just in dadka la ciqaabo keliya, in shaqada loo idmaday ay tahay. Iyo aaminsan yihiinba waayo obsessive bay ku noqdeen. Nin askariya ayaa u yar lagu dhihi, waan xusuustaa nin askariya ayaa in daahir la yidhaaho oo anaadu xusuusanayo yaa maalin maalmaha kamida anuu caqabad ku jira intii layga saaray meesha caqabad layga soo saarayo yaa waxaa la yidhi halgan u yeed halgan markii aan caqabadii saa iga soo saaray yuu budhigu bilaabay garaacay. Waxaan ku yidhi wuu soo garaacayay ilaa intuu mas-uulkii komishinka ee xerada haystay uu ii keenayay oo ilkacase la yidhaaho. Ilkacase markuu saa ii soo fadhiisa waan xusuustaa. Waxaan ku yidhi ma adaa ku soo amray ugu yidhi intuu waddada soo socdo oo dhan soo garaac? Wuxuu yidhi haana ku soo amray. Markaan soo hor fadhiistay bakeri shaaho kulul bay igu shubay ya soo qayilaya ya habeen walba intii nala soo saaro gurigaa dhibkaasoo dhan aan ku mutaysanayno intii inaannu halkaa ku jirana loo quudi waayo yaa kolba nin magaalada ka yimid oo meesha u qayilaad yimid yaa inuu satisfaction ka helo habeen walba intii mid annaga ka mida nala soo saara yaa hortooda nalagu garaacay. Muddo dheer kadib markaan halkaa ku jiray waxaa la yidhi intaan dhaafay waxaa weeyaan timaha nalaga xiray ya waxaa la yidhi timaha waa in laydin dhukuro dhammaantiinba ya waa nalaga dhukuri jiray timaha nalaga dhukuri jiray waxaa lagugu dhukurayaa oo lagugu xirayaa hal makiinada ayaa waxaana loogu xirayaa anagoo soddon ruux ya adoo ilmada iska tiraya ayaadan ooyi karin makiinada maad garanaysaa soddon hal ruux bayna makiinadii u xirin annagoo 32 qof ayaa hal makiinadina loogu xirayay ya oo madax nagu dhiigu naga daayay wadankaadi karin lagu garaacay haddaad tiraaho muxuu ahaa war uma adkaysan kara xanuunkan. Kadib markaan muddo dheer intaa ku jiray waa nalaga soo saaray. Markii nalaga soo saaray xerada annaga run ahaantii maxaabiista kale maadaama uu nahay inta siyaasadu xidhan waa nalaga ilaalin jiray inaanu dhex galno. Muddo kadib ayaa waxaa dhacday in nala geeyo maxaabiistu meesha ay muxuu ahaa ku dhaqmay. Waan xusuustaa dadka halka ku xidhnaa muddo muxuu ahaa waxaan ku qiyaasayaa xilligaa marka nala geeyay halka 5,000 inay ahayd tiradoodu. Anigu waan xusuustaa waxaa la geeyay guri 17-aad la yidhaaho. Gurigaas waagaa aanu xerada galay anagu kiiskiis bay dadku u xariisan yihiin ya aniga waxaa laygu xareeyey guri la yidhaaho 17-aad oo ay degan yihiin dadka ku xidhan dembiga dilka ah ya guriga waxaa ku xidhnayd waa arrintii igu layaabka badnayd waayo hal guri oo 84 mitira yay ku muxuu ahaa xidhnaanayaan dad ay tiradoodu gaadho 200+ ya sariiraha yaallaana waa 230 xabo waxaana ku xidhan guriga 200+ iyo waxaan qiyaastii 200+ dheeraad baa ku xidhan siyaadu yaa ku xidhan waa arrintan rumaysan waay. Halkaa waxaa ku xidhan dad waalan baa ku xidhan oo almost muxuu aha 12 ruux waalan yaa ku jira dadkaa dhexdiisa ya gurigaa dhexdiisa ayaa habeen walba waxaad arkaysaa nin miskiina oo maxbuusa oo la garaacayo la dhibaataynayo. Anii nin cabdirasaaq la yidhaaho ayaa gurigaa nala geeyay nasiib wanaag. Waxaanu siixan jirnay dhulkan siixan jirnay ya waayo halkaa gurigaa dadku badni wuxuu ka qabo ruuxa kugu xiga marka uu isrogayo waa inuu ku toosiyo adiga haddii kale isma rogayo. Waxaana loo sameeyey nin sinasiraad la yidhaaha ka shaqeeya oo shaqadiisu wax kale ma aha inuu dadkaa un kala seexiyo cidhiidhi heerkuu gaadhay ya muddo dheer baan halkaa ku jiray. Markaan muddo ku jiray halkaa waxaa dhacday markii ay ahayd 2008 bishii 8-deedii yaa waxaa dhacday in maxaabiis ka mid a maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd oo naftay oo laleeyahay been baad sheegteen qoryo aan jirin baad sheegteen nin waxaa jiray la yidhaaho maxamed sheekh aadan ka soo jeeda gobolka qabledeer. Ninkaasaa wuxuu markuu xogaha bixinayay wuxuu sheegtay inuu qori bkm hayo. Maxamed sheekh aadan waa la soo qaaday waxaa la keenay meeshii uu ku sheegayay qoriga qorigii baa laga waayay. Kadib waxaa la yidhi dhammaan wixii ururkaa sheeganayay oo qoryo sheegatay oo dhan been bay sheegayaan ha la soo saaro. Waxaa la soo saaray dad 200+ qof meelaha gaadha
labadii boqol ee qof waxaa la keenay meel yaro madraka oo muxuu ahaa xabsiga dhexdiisa. Laba boqol iyo saddex boqol askar gaartaa la keenay oo biro wadata, tuubooyin wadata. Waxaa la yidhi ha la garaac raggan, ha la maro. Waxaa nin walba looga tegay nafka dhowr. Kadib maxaa bilaabatay in ay shakhsiyaad iyaga ka mid ihi la yidhaaho waxaad qirataan dad inay idinka dambeeyeen inaad kacdoonkan samaysaan. Dadku isku wada shakhsiyaad ma aha, shakhsiyaad marka iyaga ka mid a muxuu ahaa aananigan, muxuu ahaa inaan magac dhaba aanan rabin, laakiin aan xusuusanayo qoliyo orar ka mid a yaa waxay yidhaaheen arrintan oo dhan waxaa ka dambaysay qoliyahan dhallinyarada ee siyaasadda u xidhan inaannu kacnaba. Annaga markaa dhib baa noo bilowday maalintaa laga bilaabo bishii sideedii habeen ay salaadii subax ay ku soo dhowdahay, roobna uu aada u daayo bishii abriil iyo ku egtahay baan jeclahay waa gu yaana la soo saaray dhammaantanno. waxaana loo bilaabay ay qaabtii ugu xumayd baana loo bilaabay dhammaantan horta dharkaa nalaga wada dhigay ya roob baa da-aya. afar cisho yaad bannaanka taagnaanaysaa oo roobka kugu da-aya. muddo afar cishaa markaan roobku taagnayn annagoo nigis nigis xidhan dhammaantanno ya rag annagaa nigisyada xidhan ee isku qaawana isdhex joogna waxaa ka mid a mid laba wax laba kala qabto wax ya ku gabadhiisa la qabo dad dhammaan isku wada xilli weeyaan ya yaa intii la wada qaawiyey yuu roobku nagu duldii jiray waxyaalahana weligii loobin waxaa ka mid a habeen habeenada ka mid a yaa waxaa dhacday anaa laysoo kaxeeyey. waxaa la yidhi nin baa halgan si gaara wax uga sheegay roob baa aada u da-aya. waxaa jirta meel booy ah oo biyaha ka soo dhaca guryaha ay saa u maraan baa jirta, halkaasaa aniga lay geliyey. laba ninoo liyu muxuu ahaa boolisa oo raynkood xidhan, biyahana biyaha gibida ka yimaado o dhan baa meesha maraya. waxaa la yidhi halkaas ha ku jira baa la yidhi caawa oo dhan waa la iseexiyey. intii la iseexiyey laba ninoo liyu boolis muxuu ahaa boolisa yaa isku kay bedbedelaysa haddii aan isdhaqaajiyo oon saa isu yar jimicsayda ama biyaha iska rogaanisidhaaho waa lay garaacayaa. marka waxay noqotay inaan habeenkii oo dhan halkaa ku jiro. saqdii dhexe markay ahayd waxaan xusuusanayaa tobankii dambe markay yaani miyir igu dambeeyey. arurnimadii waxaan ku soo toosay dadka muxuu ahaa maxaabiista furanka u soo qaada arwada quraacda jaqafjaqaftooda iyaan kusoo baraarugo isma ogeyn unconscious baa noqday. arurtii nin taliyayaasha meesha ka mid ah madaxda ka ahay yaay soo maray, ninkoo sidii iidu taagan oo isku kabadbedelayaan waxay ugu yidhi maxaa ku dhacay hadalka nudaysin ka soo saaray buu yidhi waa laga soo saaray. hilibkaygii dhinacan aan u jiifay horn wuxuu ku hadhay meesha sibirka idin ku dhex jiray halkaasa lagaga soo saaray. waxaan kusoo noqonayaa guriga dhibka ugu faraha badan nagu soo maray anaga qababa la yidhaha. qababa waxaa loogu bixiyey waa meesha cadceed ma arko gurigaas afarta dhinacba guryaha ka haya, waa guri aada u qabow. annagoo soddon iyo dhowra oo qaawan ayaa halkaa laysugu kana keenay. caqaabtii ugu xumeyd baana loo bilaabay. caqaabaha muxuu ahaa loogu bilaabay waxaa ka mid ahaa kow in lagu istaajiyo, in lagu istaajiyo. waan xusuustaa annagoo toddobaanna yaan taagnayn muddo aan ku qiyaasayay inay tahay shan cisho, shan cisho yaan taagnayn. boolis baa ku ilaalinaya haddii aad dhaqaaqdo ood jimicsays tiraaho waa lagu garaacayaa, haddaad gidaarka taabato waa lagu garaacayaa. ilaa marka dambe intaad unconscious noqoto ruuxu uu iska dhaco ood qab tiraaho ood sibirka ku dhacdo. markaad dhacday laguma daynayo. waxyaalahana weligii loobin waxaa ka mid a nin la dhihi jiray ibraahim oo muxuu ahaa ree huraala oo yar oo ku xukunaa inuu ahaa seel ololka muxuu ahaa ololka oana lafa iyo nin la yidhaaho muxuu ahaa cabdullaahi dhuubane yaa sibirka ku dhacay, waa askariyo booliisaa yaa sibirka ku dhacay. sida loo garaacayay loo garaacayay ninka raggaanu islahayn nafti baa ka baxday. sidii loo garaacayay loo garaacayay yay istaageen iyagoo muxuu ahaa caadiya sidii loo garaacayay. saa keliyata laguma daynaya annaga oo taagan yaa anigii maxamed aadan dalab
أني محمد أنا طلب أنتينا لك حي يا أنتي بنان كلو رجوا إسكر رجوا إدل أعراء والنساء واللجو قويو والله كلا محوها بحية عرضة يا هل كان أنتينا لجليان أنتينا لقويين الورد يجري يا وأفرت لبعتني نساء كوه هاي نساء لكن نفط وعشايب وحصل أن ذاك حب بدن يمرك النفط قبته يا وحن حسوستها عرضي دجها إيجاك شيء أفر بلاد مركان صدا إله دجها ويجا سدادين جرتي يا هل كان أنتينا لجسوع لي أنا جو عرضي لي يعني عرضي هدنا التاجنين قروري هي عرضاسي أنا جي محمد أذن يفوسيو صالح فراليو إن طول لجها نيجالي يعني صدا قذحة إسكت سفري جري قذحة صدا قذحة وحيا الله أنا اللي يقولي حكم إذا صدق أفر هبين مركان تاجنا أفر هبين يعني إن كاباها ومحمد عبد الحاشي اللي يداه وهاي بهانك سوتشي المجال هذا دكحبول ويسووا حنا أن كتير تين لكن اللي ينون رجع نرجوه قد كتاي أدم بتناه هنجري يا جرشو أنا جي جرني يا يوحيسي لي هل جنب المحاضرة ما يسمانته أو نحريس أو دقون نحريسن كرتا أو نأدنى بكاسو جارين كلنا فيفر وحيدي هل جن دقائق بودين وعي مسقش الله جو حريه مسقش وحويان مسقول يرا وان متر سكويرة أو أنبياء لهين أو صحراء دم كصحراء إنه يساوي طولنتي يا ما يلوبه وين حريستين كاسي وين حريستي وحيدي هل جن محاضرة ما ينكرتا وأي محيي جبت بعدين يا تاجنان كان تاجن هبي جبت بعدين يا حارباً هذينك دحر دي لكن محيانا قاعد هذينك يقول راح حبة ضيط باي ولي قاية الله هنا ميلو فيفر كاوي يسميه وحونا يقول سميه وحوك هذا قاية انو انا قاية عقابيو يا ووايو هدون يرون حريص يساق لغا درامي يساق على الرباطين لكن انا قاية وحو يسميني فيفر بيسميني هذينك سوحيد هذينك ليتين سيحليبا مدى صدح بالوضع ونسيب الجيفنا نبو امتضي النقطي aroorti waxaan la siin jiray bakeri yar oo shaaha oo bakeri ana ma garanayo kulli wax isticmaalo oo meel lagu isticmaalo ma garanayo caag ah yaa lagu siin jiray in yar oo shaah iyo xabad furan kooda saaci habeenimana biyo ma aan lahayn biyo waxa lagu siinaya koob yar oo biyo lagu siinaya 24 hours problem no qiyas jiray in problem leeyahay yaa no qiyas jiray biyo markay kooda saaci fiidnimo gaadhay waxaan la siin jiray macaroni biya lagu soo shubay oo aan milix lahayn wax u leeyahay jirin oo aan nafsadaada halka in ka dig jirin hadana maxaa lagu qiyaas jiray gacanta gacanta dhiga lagu dhahayaa gacanta arintaas maxay gaadhay dhamaan inaan fadhiga ka wada kicweyna arintaa waxaan oo dheer waxa weeyaan aroorti waxaan xusuustaa siraaja hadal uu yidhi meel looga waligaa yallaahay siraaja wuxuu yidhi markaynu halgan u dibad oo baxna haduu ilaahay nabad inagu saara anigu u maleyn maayo inaan nabad ku baxayne oo ilaahay waa shiraac loo mad intee hadaan nabad ku baxno wuxuu yiri dadku waxyaalahayna inaga rumaysanayeen waxa kamida aroorti intaad sibir fariisato ya oo qiimeyn aad halka la yiraahdo waa la idin qiimeynaya aroorti kooda saac markay tahay ya laga 8 duhurnimo ya saan u fadhina sibirka ya hal saac nalasiin halka saac baan mad garanaysa gidaar ku tirsanayna هادنا وان تكنينا انتان قبا قبيسنا ان تكنينا كدف هادنا وان قلينا تضبض الساعة الدنبئ اهبين نمو ياسان نصبرك افر دينو يانكاك عينا وحويد ارنتا ما الرميسان في قويدة بحوها هالقنو وحانكويد وياذاك تاين للرميستو يا وياذاك تايبان كويدين للرميستو وحيالها ان اددتكو قادنين بويدس هالقنو هاديا ان مستقبل كوغشا كينو يا وحاك لون حسوستا وان دالي دالي عنت الانتي نظافة الانتي بيا الانتي دادكي محاد عضي رمان تنو انو عشابة انصار للعو ومر كيدن بان فردقة كنتو كنو يا رقواوين بانو كتري وحا كميدا محوها كورني العيديد با كميدا كورني العيديد با كميدا او فردقة كنتو كذي ما ننتي وقور يسابي انتو اوودي واي سراجة كنتو كني فردقة محمد اذن با فردقة كنتو كني يا dibaatada muxuu aha ninaanu saaxiib ahayn qiso ku dhacday intaan guriga qowga ku jiray ninkan saaxiibkana waxa la yiraahaa maxamed abdullahi ama kaag balida waa nin haybtiisu ay tahay muxuu aha ciise waa nin jabuutiyana kiisku wuxuu xidna waxay ahayd nabadiid baa tahay muxuu aha oo aan lafa ninkaas wuxuu aha nin ganacsada waxaa laga soo qabsaday xuduudda soomaaliya iyo itoobiya soomaaliland iyo itoobiya
xariirad meesha la yidhaahay laga soo qabtay. Ninkaas oo muddo dheer dulmi ku xidhnaa, dhibaato fara badan inay soo gaadhay, wuxuu ka mid ahaa intaanu guriga ku jirnay qaboobe ilaa garaaci la garaacayay. Toban nin baa garaacaysay habeen walba, toban nin baa garaacaysay ilaa markii dambe uu habeen habeenada ka mida uu jeclaystay in habeen walba la dhibaateeyo oo la garaaco, inuu ka jeclaysta inuu muxuu ahaa ya inuu muxuu ahaa muxuu ahaa inuu naftaba isdhaafiyo, naftaba inuu isdhaafiyo. Heerkaasuu gaadhay, garaaci la garaacayay, wuxuu obshina qaatay inuu isdilo. Ruux islaama, laakiin dhibku markuu kaa bato ficil walba uu kaa suurtoobayaa. Maxamed Cabdullaahi ama kaag wuu isguuracay, wuu isguuracay. Intii halkaa laga qaaday oo kaaramarre la geeyey isagoo isgowracay, yaa the whole night la garaacayay, the whole night isagoo kooma ku jira intii lasoo toosiyey yaa la garaacayay. Maxamed Cabdullaahi Makaag waxyaalahana weligay iloobin weeyaan. Markaasaa isagoo silsilasa ugu xidhan oo dhiiggu jidhkiisa qariyey, yaa waxaana lagu lahaa ma eegi kartaan, lama hadli kartaan, waxba uma qaban kartaan. Yaa carwa ninka saa usoo daymood waa walaalkanu, run ahaantii waxba maanaan u qaban karayn ya, laakiin waxaanu dhihi kari weynay adkayso Maxamedo, adkayso yaan dhihi kari weynay. Waayo maxaan ka cararaynaa dhibaato kasii badantanaan ku jiray inaanu soo gaadho, inaanu ninka walaalkanaan dhaanno waa adduunya adkayso Maxamedo. Waxaan aada u xusuustaa nin baa wuxuu yidhi buur gaaba ayaa laptopkiisii waxaa haysa gabadhii soo Hargeysa joogta. Buur gaaba ciqaab fara badaanba waxaa lagu mariyey inuu laptopkaa keeno, laakiin laptopka lix jecle kama haynin. Ciqaabta inuu ka baxo inuu laptopka keena way dhib yartahay, laakiin wuxuu ka cabsanayay gabadhiisa Hargeysa ka imanaysa ee laabka toobka soo qaaday suu cabsanayay in la xidho, muna laptopka rabin. Laakiin muddo hal sanaa lagu ciqaabiyey buur gaaba, laptopka xog baa ku jirtay keen, laakiin isagu laptopka muna u cabsanayn, gabadhiisa Hargeysa ka imanaysa suu cabsanayay. Waa marka koowaad. Hadday halkan timaado wuxuu ka cabsanayay in la xidho. Aniga maxay igu dhacday, maalmaha kamida markaanu ku jiray Titanic, yaa gabadh ubax la yidhaaho ayaa waxaan ku yidhi walaal ubaxay oo nursiga ka shaqayn jirtay, waxaad ii keentaa buug iyo qalin si aad iigu keentaba. Buug iyo qalinkii bay ii keentay. Waxaan isiri dhibaatooyinka faraha badan ee halkan idinku soo maraya, at least balniyo rekordi garee. Anugu run ahaantii aqoon la'aan bay haysay, waayo xabsiga waan ku cusbaa ma garanayn. Waxaa ii suurto gashay inaan waxyaalo fara badan qoro. Kadib maalmaha kamid a, yaa anoo xerada ku jira, yaa waxaa la yidhi waa la isoo saaray habeen badh. Waxaa laygu yidhi buuggii aad qori jirtay markaad qabowga ku jirteen keen, waxaan ujeedaa Titanic markaad ku jirteen, waa inaad keentay halganow. Marka nin muxuu ahaa ogaa inaan anigu wax qorqori jiray, yaa wuxuu is yidhi xumaan kama ahayn isaga, waa la ciqaabay, aad baa loo ciqaabay. Marka wuxuu is yidhi maxaa keliyata ood maanta ku badbaadi kartaa oo xog kuu noqon kara ood sheegi kartaa ood dhibaatadan kaga bixi kartaa iyo musqusha iyo hogganaad ku jirto. Wuxuu yidhi arrinka keliyateed maanta kaga bixi kartaa waxaa weeyaan iyaguna ay u arkayaan arrin muhiima inaad sheegto wuxuu halgan waagi qori jiray. Wuxuu yidhi halgan baa waaganu Titaani ku jiray buu qori jiray. Xumaan kama yeedhsin, waxaa keliyato ka yeedhsistay inuu dhibaatada ka baxo. Anaa habeen bar layla soo baxay, waa laygu bilaabay garaac, waa laygu bilaabay anu by the way horta muxuu ahaa garaaca waxaaban kamid ahaa dadkii afarta bilood loo qoray in la garaacuun maalin walba afarta bilood dadku rumaysan ba laga yaabo ya. Jilaac muxuu ahaa garaac loo wadhinto marmar sometimes asdhihi ya, afar bilood bay anaga ii qorraydba sidii muxuu ahaa xilligii abbay macmiil layidhi oo lay garaacayo maalin walba laysoo saarayay. Marka waxaan wuxuu yidhi halganba buu qora, waxaa la yidhi buuggii keen. Waxay gaadhay ilaa muxuu ahaa cabdiilii bay gaadhay xitaa oo la yidhi ninkii halgan ahaa isagoo xabsiga ku jiro buu qoraa buuggii keen baa la yidhi. Buugga markaanu intaan waxaan ku rekoordi garaynayay
dhacdooyinkii meesha ka dhacayay oo dhan yaa gabadhii buugga ii keentay baan u dhiibay oon ku yidhi waxaad iigu geysaa xaafaddeedii xaaskaygii. Gabadhii way soo qaaday buuggii way keentay xaafaddeeday keentay xaaskaygii gabadheeday u keentay. Waxaa la yidhi ishuugii ugu khatarsanaa buu ahaa 4-18 cisho yaan waxaan ugu jiray buugga inaan caqabad keeno musqul baan ugu jiray. Arrintii igu la yaabka badneyd waxay ahayd inaan xusuusto anoo musqushii ku jira yaa qorshaha waxaa soo baxay culimmada xabsiga ku xidhan ayaa cabdi ilay falaysa oo jinaase ku tukatay. Waxaa la yidhi wixii culimmo ah ee xabsiga ku jira oo dhan ha la soo saaro. Waxaa la soo saaray 70 oo 50,000 qof ka mid ah. Waxaa la yidhi cabdi ilay baad habaaraysaenoo jinaasaad ku tukateen. Waxaa loo bilaabay culimmadii in ciqaabtii ugu darayd la mariyo oo caqabadaha la kala geliyo. Marka anoo caqabad ugu jira buuggii yaa waxaa dhacday anoo ka calacalaya marka labada looyaha la iska garaaca xilliga labada looba layga garaacay ma kici karayo inaan gurgurto mooye ma dhaqdhaqaaq karayo dabadan ku siqayaa. Alxamdulilah waxaa laga yaabaa inaana dhihinba meeshii yarada cidhiidhiga idin ku jiray anoo dhaawaca uun dhaqaaqi karin. Een ka calacalayaya waxaa dhacday laba nin oo aan ku qiyaasayo da'dooda inay 70 yihiinba musqushii la iigu keenay aniga. Waan xusuustaa nin sheekh Ibraahim baa la dhahayay, nin waxaa la dhahayay muxuu ahaa cabdifataax, muxuu ahaa sheekh Axmed cabdifataax, waxaa la dhahayay sheekh Axmed Simowina la dhahayay. Waa meeshii yarada aniga igu filan lahayd een gurguuranayay ee musqusha dhexdeedahayd yaa waxaa la iigu keenay laba nin oo waaweyn oo mid aabbahay uu ka weyn yahay 75-80 yahay oo sheekh Ibraahim la yidhaah muxuu ahaa raxanweyna oo reeqalafoo ashabaab u xidhnaa in la garaaco oo isagoo mid ka dhowra mayd ah anigii xanuunsanayay baa bogsaday. Maxaa lagu haystaa odayga? Waxaa la leeyahay qardhaasaad dhigtay, madaxweynihii baad fashay, jinaasaad ku tukatay, waxaasa lagu haystaa. Ninkaas waxa weeye ninaadan u qudheen, maadan u qudheen inaad ul ku dhufato. Marka waa maxay adigii dhalinyarada waad bogsanaysaa markaad aragto muxuu ahaa aabbayaasha iyo awowyada waxa lagu sameynayo muxuu ahaa waad qusanaysaa. Muxuu ahaa haddaan waqti badan bay u baahan tahay inaan meeshan ka sheekeyno. Haddaan dib ugu noqdo muxuu ahaa nidaamkii naloo soo xukumay 22 January markii annaga nala keenay xabsiga maalin khamiis bay doon xusuustaa 7 kadibna waxaa naloo keenay 29 waxaa naloo keenay waraaqo xukuna nin Bashiir la yidhaah arkiifeeda ku qoray iyo naagtii arkiifeeda haysatay la dhahayay saga yaa waxay noo keeneen waraaqo waxay yidhaheen waa kuwa xukunkiini. Anigu waxaan ahaa xilligaas shakhsiyaadka ugu nasiibka badan baan ka mid ahaa xagga muxuu ahaa xukun dheerida. Anigu waxaa laygu xukumay ma ganeeriyi reasonka 7 sano dadkii ugu nasiibka badnaa baan ahaa ugu xaal waayo 15-17 waaba kan muxuu ahaa sheegaynee 200 muxuu ahaa 30 markaan isku wada daray intana lagu xukumay 230 bay ahayd. Marka 230 anu 7 baan kala haba 7-daasan lahaa waa 7 muxuu ahaa waa la naxariistay. Dheree yimid isagoo ula socdo Sheekh Mukhtar waxaa laygu yidhi qalabkaagii alaabadaa soo qaado, mobayladaadii iyo kombyuutaradaa soo qaado. Soo raacnay laba meelood ayaa waxaa la isii mariyay guri magaalada kamida oo halkaana uu khadar dheere uu nin iga soo sugu yidhi Khaliil Abdishakur la yidhaaho halkii baana laga soo qaaday. Wixii nala soo wadaba waxaa nala keenay guri magaalada dhexdiisa, gurigaasoo ah guri si transitiona dadka loo geeyo oo lagu sii hayo. Guri baana la fadhiisiyey
anagoo gurigii fadhinaa anigii iyo khaliil yaa waxaa noo yimid maxamed axmed shukri iyo khadar dheer ayaa gurigii noogu yimid. Anagoo halkii fadhinaa ayaa nin lala hadlay maxaabiistanadii ka mid ahaa. Ninka waxaa la yidhaahaa uwaas cabdixukun baa la yidhaahaa. Uwaas cabdixukun baa noo yimid markaanu saddexdanadii isu nimid. Yaa waxaa la yidhi dantaanu idinku yeedhnay maanta waxaa weeyaan dembiilayaal baa tiin, waxaanu idin weydiinno waa inaad nooga jawaabtaan. Haddii waxaanu idin weydiinno iyo xogahaanu idinka baahnay sidii loo baahnaa aad noo siisaan, waa laydin fasaxayaa. Waayahay baa nidhi bal dembigaanu anugu geysanay, anugu wax dembi oon isku ognay, anu gacanta kula jira ma jireen noo sheega. Waxaa la yidhi idinku waxaad ka mid tihiin dhallinyarada qorta websiteka Fatma Firimbi la yidhaaho, gaar ahaan adigoo halgana iyo uwaas cabdixukun waxaad tihiin dadka maashinka oo ah dhaqdhaqaaqa iyo brobagandada laga wado websiteka la yidhaaho Fatma Firimbi. Run ahaantii anagu markaas arintaas waxaanu u sheegnay inaanu beri ka nahay waxa la yaala waxaba yaraatay arrinta ku sifoobanu leenahayna ayna jirin. Marka muddo dheer aan wada joognay ee moobaylladanadii nalaga qaaday facebookanagii ay baadheen, kadib waxay noo soo jeediyeen arrin ah in haddii arrintan loo haysto ay xogta loo baahan yahay ka bixin waayaan inaan hay-adaha nabadgelyada ay nagu wareejinayaan. Kadib waxaanu nidhi anagu wax dambi oon haba yaraatay isku ognahay ma jiro, hadday ka fursan weyday inaad hay-adaha nabadgelyada nagu wareejisaan anagu diyaar baanu u nahay hana lagu wareejiyo, laakiin waxa la yaala waxaba yaraatee dhib oon u geysanay oo arrimaha la xidhiidha ma jiro. Sagaalkii fiidnimo markay tahay ayaa gaadhi qabaala ayaa xaafadda soo dhex galay. Gaadhigaa waxaa la socda toban nin harditoob ahaa. Harditoobkaas wuxuu ahaa harditoobkasharan toban nin baa la socotay oo liyo booliisa, waana la soo saaray gaadhigiiba halkana laga soo saaray. Si nala soo waday waxaan halkale jeel ogaadeen. Jeel ogaadeen markii saa naloo keenay, tallaabadii ugu horreeyay ee la qaaday waxay ahayd dhammaan in dharkana laga bixiyo. Waxaana lagu soo reebay saddexdanadiiba nigis keliya ayaana lagu soo reebay. Kadib ciidan fara badan oo asluub ayaa meeshii nala keenay. Lambar 8 baa naloo xidhay. Waxaa la isu xidhaa qaabka ugu fooshaxun ee la isu xidhay ee ugu dhib badan waxaa weeyaan lambar 8. Lambar 8 baa naloo xidhay. Kadib shafka ayaa shafka dhulkana loogu qabtay. Muddo waxay silsiladaasi muxuu ahaa aanu la rafanaynay aan qiyaasayo inay tahay 3 saac ilaa heer ay silsiladii intayna gasho ya uu bilaabay in gacaanigii ay dhiig ka daato. Anagoo ciqaabta noocaasi ku jira, yaa marka ay saacadda aan ku qiyaasayo xilligaa saacad ma hayna inay tahay 7 saac ee dambe, 10 dambe, yaa qabal anagoo silsiladaysan oo nigisyadii xidhan oo dhiigayna ayaana la saaray. Waana la qaaday qabaal baana lagu saaray, waana la waday, waana la waday, waana la waday. Maanan garanayn run ahaanta meesha la yaala meelna lagu wado. Laba qabaal oo kalena way nabadaba socdaan oo ay askar fara badani saaran tahay. Waxaana la geeyey gidibkaana la geeyey. 3 goobood baana loo qeybiyey 3 nadii nin. Nin walba waxaa la raaciyey ilaa 10 nin oo askar baa la raaciyey oo ninba ninku wuxuu ka xoog badnaa. Kadib waxaana lagu bilaabay in biyihiina la geliyey gidibka. Muddo dheer 4 nin anu waan xusuusanaya, anu waan xoog badanahay. Aniga waxay ihaysay silsilad baan ku xidhanahay, ma awoodo, isma kontrooli karo. Biyihii baa layla dhex tegay,
muddo aan ku qiyaasayay inayna hal sax ka yareen ayaa biyihii nalagu ciqaabayay. Markaana la ciqaabayo, waxaana dul taagan oo amarka bixinaya nin la yidhaaho Shamaaxiye oo taliyaha xabsiga ahaa. Xilligaas kolba waa lala soo hadlayaa, mas-uuliyiin baa la soo hadlaysaa, raggii waxba ka haysaan baa la leeyahay. Kolba in yar baa waqti yarna la siinayaa, chance yar oo 1 minute dhanayn. Ma haysaan xog dhaba, Faadumo Firin biyaa qora, Faadumo Firin muxuu ahaa xogtaad ka haysaan sheega, yaa nalagu lahaa, biyaha nalagu celinayay. Ilaa muddo ilaa waxaa biyihii nala gelinayay ilaa aanu gaarnay inaan unconscious noqonno oo totally run ahaantii aanu ma ogeyn. Gool gidhibka lay geeyeen baan ogaa, laakiin mar layga keenay ma ogeyn. Marka aan ogaaday ee igu dambeysay igu xigtay miyir waxay ahayd habeennimada aroornimadiidii dambe, markay 4 saac ahayd, yaan sarkay anoo qol yar oo sibira dhex fadhiya. Intaa ka horreysay oo dhan maan ogeyn. Run ahaantii waan xusuustaa inay meeshan tahay meel la isku ciqaabay, caqabatahay waxaan ogaaday. Markii aan soo miyirsaday, yaa albaabkan soo fiiriyey, magac baan ku arkay. Magacaasi muxuu ahaa? Khadiir Cabdiraxmaan baan ku arkay, oo hadda ka hor muddo ku xidhnaan jiray halka caqabada ku jiri jiray oo iga sheekeyn jiray. Marka waxaan xusuustay caqabaddu iga sheekeyn jiray Khadiir ee uu ku jiri jiray inay caqabadan tahay. Markaasan soo miir aniga iga horreysay. Kadib caqabadii sibidhka ahayd, dhaxan aad u badan baa jirta. Waxaan ku jiray aniga oo dhaawaca oo gamcuhu dhiigayaan, una laba gada qamxood qaadi karin, muddo 7 cishaan ku jiray. Oy barreen gamcuhu infection intay qaadeen, aan labada qamcood qaadi lahay. Cunto ma cuni karayo, musqul la ima geynayo, meesha gudaheedan ku saxaroonayaa. 7 cisho kadib yaa waxaa la iga soo saaray meeshii caqabadda ahayd, anigoo weli nigiskii xidhan. Anagoo 7 ayaana la soo saaray. Waxaa la isugu kaana keenay jiingad yar oo cidhiidhiya oo aada u kulul, habeenkii qabow, maalintiina kulayl aadan joogi karin. Dushay nagaga xidhan tahay. Waxaanu ahayn 7 aniga, Siraaje, Xaaji Mataan, Khaliil, Khadiir, Axmed Saafi, 7 noocaasaanu ahayn. Waxaanu ku jiray 22 cishaanu halkaa ku jiray. Waanu bedelanay, waanu casaan, nooc kala noqonay. Waayo habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl. Maydh ma helo, biyo ma helo, waxba ma helo. Cuntada nala siinayaa waxaa weeyaan furun engegan oona naftaadu ogolaanayn ma raba inaad cunto. Bariiska nala siinaya waxaa weeyaan bariis biyo intii lagu shubay laga soo shogay un oo aan cunahaaga ka degin. Cunahaaga aan ka degin oo waxba lahayn, saliid lahayn, waxba lahayn, oo damiirkaagu xitaa ay adag tahay in maad garanaysa aad qudato qaadato. Run ahaantii markaanu in muddo halkaa ku jiray, aan ku qiyaasaya inay bil ahayd, yaa aanu halkaa ku dhex saxaroonaynay, halkaa ku dhibaataysnayn. Meeshaas marka sibir ma ah run ahaantii, laakiin waa carro wax gogola ma haysano. 22 cisho waxaanu xidhannahay, nigis baanu xidhannahay intanaduba. 22 cisho markaanu halkaa ku jiray, yaa habeen habeennada ka mid a, markay saacaddu ahayd 7 saac ee habeennimo, yaa waxaa noo soo galay taliyihii xabsiga iyo askar muxuu ahaa isugu jirta liyo boolis iyo asluub. Dhammaantano sidii caadada ahayd ee naloo xidh jiray baa naloo xidhxidhay. Number 8 baa naloo xidhay. Baabuur qabaala ayaa dabada nalaga saaray. Waxaanu nidhi xaggeed nagu wadan? Wuxuu yidhi madaxweynihii baa laydiin geynayaa. Waxaanu ku nidhi haddii madaxweynaha naloo geynayo, sababta annagoo qaawo naloogu geynayo ama naloo xidhayaa maxay tahay? Waan xusuustaa taliyaha xabsigu markaa wuxuu igu jawaabay, waxaan tusaynaa madaxweynaha oon ku qancinaynaa inuu ogaado ama uu xaqiiqsado idinka in heerka laydin ciqaabaya inta ay tahay. Marka waxaa laga yaabaa buu yidhi haddii aanu idiin geynay idinkoo qaawan oo sidaan u ciqaaban inuu idin naxariistaa laga yaabaa, marka madaxweynihii baan idiin geynaynaa. Runtii anagu marka waxaanu isin yidhi hadalkaas waa run, madaxweynihii baa laydiin geynayaa, laakiin sheekadu sheeko kalay noqotay. Halkii baa nalaga soo saaray. Markii xabsiga nalaga soo saaray, aanu ka soo socnay xabsiga muddo aan ku qiyaasayo inay ahayd mitir, aan ku qiyaasayo 1 kilometer waxaan ka badnayn, yaa meel nala istaajiyey. Ciidankii asluubta ahaa ee nala socday oo dhan waa nalaga reebay. Waxaa nagu soo haray taliyihii xabsiga keliyata, mugdi weeyaan dhulku. Halkan waxaa ka soo baxay labada dhinac ciidamo liyu booliisa oo qoryo wata. Oon ku qiyaasayay inay tirada ahaayeen 7 nin ay ahaayeen. 7 nin baa nala soo saaray, waa nala soo kaxeeyey, magaalada nalaga saaray. Runtii waxaan xusuusanayaa oon garanayaa xaggaas iyo muxuu Sheekh Nuur Ciise ayaa naloo saaray. Runtii waan garan weynay anagu silsiladan ku xidhannahay, liyo booliskiina soo raacay, madaxay naga istaagayaan. Marka xaggaa naloo saaray, waxaanu ogaanay
meesha nala wadaa inayna ahayn meeshii uu sheegayay madaxweynaha inaan nala wadin. Kadib waa nala waday, nala waday, nala waday. Run ahaantii markaa waxaanu isnin runtii waa la idin soo dilayaa un, waayo wax kaloonu markaa istuusi karaynaa ma jirto. Wixii nala sii wadaba nala sii wada muddo, waxaana laga saaray magaalada 3 kilomitir. Anu ma garanayn runtii, maanaan garanayn meelna lagu wado. Meel mugdiya ayaana lagu dejiyey. Kadib meel aad moodayso biyo xidheen oo kale oo marka annaga nagu cusbays runtii, yaa annagoo silsiladihii ku xidhan oo taag ah yaanu fuuli kari weyne, shafkan ku fuulayna waa nala garaacaya annagoo shafka ku fuulayna. Kadib markaanu meeshii kornay, yaa shamaxiye yaa waxay ugu yidhi halgan maad isku soconaysaa oo ma sheegaysaa Faadumo furanbi ruuxa qora iyo maad garanaysaa passwordiga aad haysid maad sheegaysaa. Waxaan ku yidhi galbi igu yidhi horta meeshan maad garanaysaa, runtii ma garanayaan ku yidhi anigu. Markaan saa biyaha u dhex istaagay waxaan gartay meeshani inay tahay meel wasaq ku jirto, waayo xaar baa ka soo uraya. Kadib mid annaga naga mida dhallinyaradanada ayay yaqaanay meesha, waxaan ku yidhi xaaji mataanu meeshan maad garanaysaa, wuxuu igu yidhi waa meesha xaarka magaalada lagu shubo. Halkii baa nala geliyey dhammaantana, ya xaarkii baa nala geliyey. Muxuu ahaa inta dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Waxaa la leeyahay iyagu way diidayaan inay galaan meesha, laakiin dhagaxaan waaweyn baana lagu garaacaya. Galbaa laygu yidhi waan galay,